siyaasiyiisi ku dhacayso dhulka ogaada ha loo fiirsado meeshan aanu ku nidhi ha nalaga qabto caawa inta laga bilaabo halkeedii baa lagu qalayaa xalayna kow bay ahayd caawana waa laba hooyo ninkay dhashay iyo aabbe ee bal u yimaada ha la eego mindi mid walba ninka noogu yimaadaa mag male waa shahiid waa sibiil yaa muminiin waa sibiil yaa muminiin waa shahiid ma yirkii mee ma taqadiyii mee muraadkii ma cirkuu maray ma dhulkuu liqay ma dhirtuu curay ma dhulkuu liqay ma taqadiyii ma yirkii mee ma yirkii mee ma taqadiyii ma taqadiyii ma yirkii mee ma cirkuu maray ma dhulkuu curay ma dhirtuu liqay ma yirkii mee ma taqadiyii mee muraadkii ma cirkuu maray ma dhulkuu liqay ma dhirtuu curay ma dhulkuu liqay ma taqadiyii ma yirkii mee ma yirkii mee ma taqadiyii ma taqadiyii ma yirkii mee ma cirkuu maray ma dhulkuu curay ma dhirtuu liqay ma yirkii mee ma taqadiyii mee muraadkii ma cirkuu maray ma dhulkuu liqay ma dhirtuu curay ma dhulkuu liqay ma taqadiyii ma yirkii mee ma yirkii mee ma taqadiyii ma taqadiyii ma ina muraad waxaanu leenahay haddaad toolteelka noo noqon weyday war ina ciddina ma noqon weyday war ma dalkaagii iyo dadkaagii baad baabiintooda ka kow noqotay war waxaan ku xeli dhiigtii umadda masaakiinta ay ku ganacsanaysay saaka waa taas halkaasaa lagu qalayaayo waxa weeyaan tiha dambena waa laga seeriyey muuse bixina waxaanu leenahay codkii aad gobolka tog dheer ka helayd waxaa la haray madaxda gobolka qurxo oo ugana saa ku horeeyo codkii aad gobolka tog dheer ka helilahayd waxaa la haray madaxda gobolka burco inkastoo madaxda uu sheekh bashiir baaba ka habaaray burco yidhi madaxdu kaa xumaatay maxaanu kaga daalaynaa haddii madax loo ogolaya qabyo tiraa loo ogolaan laha burco qabyo tiraa loo ogolaan laha dowladda soomaaliland waxaan leenahay haddii aan ina muraad sida ugu dhaqsaa badan laga qaban ummadda u baabiinayo iyo shantan ninee la leeyahay dalku qool buu ku jiraa waxaanu ka qaadi doonaa dowladdu waa shicibka mudnaantana shicibkaa leh tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadi doonaa waxaanu leenahay madaxweyne siilaayo markii la ogaaday in lagu qalay oo qalitaankaagii la ogaaday ayaa la boobay hantidii shacabka iyo dalka waxaa la boobay howlihii guud waxaa la boobay sayladdii waxaa la yidhiyey xeradhiigtii waxaa la yidhiyey xeryey ciidanka waa taa la seesay maatadiina waa laga wada eriyey gacantaanu saaraynaa dowladda hoose gobolka togdheer annagu dowladda kumiyo waxba odhan mayno siyaayo waxba odhan mayno ina biixi waxba odhan mayno tuugta gobolka ee badhan saaxiibkiiyo ina muraado horeeyo ayaanu gacanta saarayna. xildhibaan saciid baa ku amray askarta inay aniga xabada ku dhuftaan waa taa rasaastina adhigii dadka oo xaraysan aan meesha ku xaraynay buu diiday inaan la soo baxno dadkii lahaa oo noo soo saaran le buu diiday inaan soo saarno markii dambena waxaanu adhigaanu la baxayna rasaas baa dabada naloo qabtay dabadeeto calaa kulli xaal waan soo saarnay xeradhiigtii hore aanu joogaa waxaan u sheegaynaa ina maxamed diiriye iyo dowladaha hoose ee kala qaatay dhulkii halkan inaanu adhigu ka tegayna halkaa lagu qalaayo seesan maanta weligiibana uu joogayo ina maxamed diiriye ha doonto ina maxamed diiriye xeradhiigtu bixiyey ee uu leeyahay dad baan siiyey ama ha nageeyo dee dadkan adhigay ku qalanay meeshiisa ha ka kaxeeyo isagu xeradhiigtu bixiye ha geeyo anagu waxaanahay dumarkii xoolaha gacanta ka qalayay ma haysano meelaanu ku qallo ma haysano meelaanu ku qallo ma haysano tii ho xeradii waxay noqotay xere uu leeyahay qof leeyahay bay noqotay waxaan waxaanaloo geeyey meelnin leeyahay ayay noqotay markii hore waxay noqotay xeraan lala yidhi idinkaa maamulaya oo ku shaqaysanaya iminkana waxay noqotay waxa qof leeyahay oo nala ku laayo oo nala ku kaandarooro oo nala ku maago oo nala ku cunaqabatay islaamiga ah inay marka hore qayuumka iyo xaqda ay eegaan xaqdaradana iska ilaaliyaan iyo wixii magaranaysa dadku aan ku dhaqmaan inay ku xumaan ku xun waxa weeyaan dowladdu wixii ay tidhi cagafta ka gelisay hoosta adhiga meeshaanu ku qalaynay meel baanu idin siinaynaabay tidhi meeshii nin baa yeeshay wuu kaantaroolay rag baa xalay lagu rasaaseeyey dhibaatadeedu way badan tahay cagaf baa nalalgeliyey rag iyo dumarna looma eegin maatamaxay ahay lama eegin nin walba naag walbana inta adhiga hoosha ku qalaysee joogta nin baa ka dambeeyo nin bay dhasho nin bay u dhaxda haddii ilaahay ka dhigaa joojin weydaan siyaatiisi ku dhacayso dhulka
أوكادا هلا فير سلاميشا عن كوري هانا لغا قبطو هانا لغا قبطو عاوة انتا لغا برابا هال كادي بالا قوخلا يا حالينا كوبا هيد عاوة روا اللبا هوي نينكا يدشا يا عبي ابلو يما دهال ايب من دي مدوال بسا نينكا نوغو يما ده مقمالي وشهيد وسبيل يا مؤمنين وسبيل يا مؤمنين وشهيد وأنا أقول لك أنا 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 أقول لك أي سوق هذا يان هجينادو لغا سوق هذا يبدا مركا لباد حرديك تي والا بدلي لقيي حافظ أكتوبر وحي كودن بيس ساكا إن لغو غلو ميش هذي لغو سوء عريو ما تدا حوالا قشا كوة كحيية كوة محاية تحرى كوة قادة كوة مركي هرا كون نورايا حرديك لغا هذي ما تدا لبربرية قريو هذي لغا بربرية باق وحان ودرانا إن دولة سراء إيا تدحي أيان ودرانا إن ما تدي دي دورة تارنا تي دالك محايتي مدحنا سار تارنا تيم عديني سيبانونا هاي تي آن نسان بانونا هاي تي آن هرسان بانونا هاي وانا لبابي وانا لبربري قريا هيا قيا دادك يقع عقفة لقلي وحان الله يكتي حنوكي إيو محايتي أبارتي إيو محايتي أربادانتي انتا نقو كسود دهنوب آن قفنا كعي كرينين أيا قفلتنا لقو قبتي عقفة لقلي وحلاله وحيانه لهين عدلانا لقدره سقحون تبانو نهي وانو ورانا هاي تصور كلا وانو كسوا دينينا وانو تصينا وحانو نهي داد لبابيي داد كي ما تدا هاي لبركي عيي بانو نهي وهيلي بكي لايري حرا لو سميي وانا لوغو صار حالا بانا لوغو صار دول شوي واتا ماشي اللقاء الرأي اللقايب سداي الرقا اللقاي بيي وحا اللقاي بييينا محمد ديري ايا اللقاي بشي نيل عقلا اللقاي بشي وحا اللقاي بيي بدر وحا اللقاي بيي دو حلا لوحي العقلها دا نقي ما تبا هاي دوانو ورانا هاي وانو قبسانينا وانو جيحانينا وانو كمتدينا وانو كدقا اللمينا عوبت كيقا لقول لينا ايا انقانا لقول لينا ايا وحانو قدرانينا وسيركا قريايتا علي مريحان انا ساقارو انا ساقارو انا ساقارو حاو رساس انا لدعي حالي رساس انا لدعي انا مدي شغالاها ايا دمر كيما تداها رساس انا لدعي حردي حردي بساس انا لدعي رساس انا لدعي waxaan ku gooyay inama qaar bashaan ka dhisay qaar ba qor dabadii la dhacay qaar ba waxaan ku gooyay dhulka la dhacay bara saabki iyo ina muraad ayaa ugu horeeya oo ugu dambeeya waa shanin qol bay ku jiraan maatay doonayaa inay galiyaan neefki 17,000 ku fadhiisan jiray 17,000 laga saaray maata ku nool baan ahay mid baa laga soo kaxaysta dayn baa ku gooda waa bay waayaan tii baa la yiri shaqaane qaadi karaan dus ka saara shaqaalii ku noola shan kun oo qof ayaa habeen ku shaqo taga xiradiig shantii kun heedhada waxa la doonayaa gagi in la dhigo oo laga qaado oo laga farxasho oo kii kaxaynaya laga qaado kii qaadaya laga qaado kii qalaya laga qaado oo mid walba laga qaado cidla la mariyaa baa la doonayaa waxaan lahaa saddex balood sideed balood oo kalena waan ilaalinayaa dawladdu leedahay saddexdayda baloodna way madax banaanayay saddex baloodna way madax banaanayay sideed balood oo dawladdu leedahay dadku maxaytay ah danguudna waan ilaalinayay intiiba saddexdaydii balood iyo sideedii هوب يا تبقى بلود نص انا افر قويسه او مدي كو سو بخاي او صدحنا غودا كو جيرتي او ان 18 قف كو كو جوغ او ارغي كو كبخ نو سو بخاي او كو وي مخاي هيتي ارورتي ريريد اي ابورستي ودا جوغتو او ان مد ولبا بور كو ليهي ماشي يا غور يا راس مخال ان ليهي وا ليغا ديلي غريي ما يركي ما ما تقدي ما مراد كي ما عركو مري ما دول كو لقاي ما دل كو ما ديرتو لقاي ما دول كو لقاي ما تقدي ما يركي ما ما يركي ما تقديه ما تقديه ما تقديه ما يركي ما